dawladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dhameystiri doonto oo ay ku dhawaaqi doonto heshiiska rasmiga ah ee ay wada gaareen Soomaaliland. Wasiir sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay dhawaan ku dhawaaqi doonaan in isfahamkii dhexmaray Soomaaliland dhawaan laga dhigi doono heshiis rasmi ah. Masuulkan oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha gaar ahaan u qaabilsan dhinaca warbaahinta iyo isgaarsiinta oo warramayay wakaaladda wararka lagu magacaabo Arab World Press ayaa sheegay in safarkii dhawaan uu ku tagay dalka Suudaan ra'iisul wasaare Abe Ahmed ay ujeedadiisu ahayd in laga wada hadlo sidii loo adkeyn lahaa xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in ujeedada laga lahaa adkeynta xadkaasi ay ahayd ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiska isfaham ee Soomaaliland iyo Itoobiya in la adkeeyo xuduudaha u dhexeeya Itoobiya iyo dalalka la jaarka ah. Itoobiya sidoo kale waxa ay ku degdegaysaa inay gaadho ajendayaal muhiim ah oo ay ugu horeyso inay hesho marin biyood, ayuu yidhi mas'uulkan u warramayay wakaaladda wararka ee Arab World Press. Waxaan intaas ku daray inay dhawaan ku dhawaaqi doonaan isfahamka Soomaaliland ay la galeen. Mas'uulkani waxa uu sheegay in ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhameystiraan waxyaabaha dhinaca xurgufaha ah ee xuduudda ee kala dhexeeya dalalka la jaarka ah gaar ahaan Suudaan. Waxa uu sheegay in taasi marka la dhameeyo ay ku dhawaaqi doonaan heshiiska rasmiga ah ee ay la galayaan Soomaaliland sidii isfahamkii hore loogu bedeli lahaa heshiis rasmi ah, taas oo xusay inay ku doonayaan in 20 kilomitir ay u helaan saldhig ciidanka badda Itoobiya helaan taa beddelkeedana ay Soomaaliland aqoonsadaan. Macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan. Hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargeys, kadib dooro 0 oo xidmada casriga ee Kaynaan. Waxa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil waad ku guulaysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah